deeqdan oo loogu talagalay qoysaskii daadadku ay ku soo fataheen magaalada Qardho ayaa waxaa ku deeqay urursaaseedka cadaaladda iyo sinnaanta oo ka mid ah urursaaseedada Puntland. Deeqda ayaa ka koobnayd raashinka noocyadiisa kala duwan. 730 qoys ayaana loogu talagalay, waxaana ku baxay dhaqaale dhan $45,000 oo dollar, iyadoo fududeynta deeqdan uu gacan ka geystay Siyaasi Maxamuud Khaliif Jawi oo ka mid ah aasaasiyaasha urursaaseedka cadaaladda iyo sinnaanta. Xubno ka mid ah ururka ayaa deeqdan waxay ku wareejiyeen maanta guddiga gurmadka fatahaadda Qardho. Gudoomiyaha ku meel gaarka urursaaseedka cadaaladda iyo sinnaanta xafiiskiisa gobolka Karkaar Saadaam Maxamuud Jubeer iyo Cabdulaahi Cali Qoodo xubinka ah ururkan ayaa ka hadlay deeqda waxay ka kooban tahay iyo dadka loogu talagalay. Anoo ku hadlaya magaca guud ee ururka cadaaladda iyo sinnaanta ee Puntland, waxaan usaaka halkan ku wareejin doonaa guddiga gurmadka degdega ee dowladda Puntland ee isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo culimada ganacsatada dhammaan iyo tiimka kale ee shaqaynaya ee ururka. Raashin aan ugu talagalnay 730 qoys oo ah dadkii ku waxyeeloobay magaalada Tanqardho iyo nawaaxigeeda. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay sokor 365, bariis 365, bur 365, saliid 222 caagadood, kartoon caano 222 kartoon, timir 97 kartoon, baasto 730 kartoon. Raashinkan qoys walba waxaan ugu talagalay inaan siino haaf bariisa oo 50 kilogaraam ah, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta ah, daasad caana ah, caaga saliida iyo xabad timira. Waxaan insha allahu tacaala rajaynaynaa guddiga dowladda oo ah cidda iyagu mas-uulka ka ah ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, inay insha allahu tacaala oo aan ku kalsoonahay inay si cadaalad ugu qaybin doonaan magaaladan. Dhibkan waa ku soo noqnoqdaa. Waxaa loo baahan yahay ka hortag inaan sidii wax dameeto loo gaashaaman lahaa iyo xal waara in la helo, in looma taagnaan karo sanad walba. Sanadkii laba jirba roobku da labada jir, haddii la qardhaab biyo la tageen haloo gunto, dhibteeda leedahay. Waxaa muhiimadda koowaad aan rabnaa dowladda iyo maxaa la yiraahdaa guddiyada ay qabatay in xoogga la saaro sidee biyaha magaalada lagu celiyay loo dhaafsiyaa. Ururku wuxuu ka mahad celinayaa dhammaan intii hawshan ka qayb qaadatay iyo inta u guntan iyo inta wuxuu soo waday intaba. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Ismaaciil Diriye Kamaadiid oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa deeqdan kala wareegay urursaaseedka iyagoona u mahad celiyay dadkii la baxay. Aad iyo aad baan marraba waxaa ugu mahad celinayaa Bii Maxamuud Khaliif oo haddeer deeqatan halkan aan maanta ku hayno runtii soo dhiibay oo si uga qayb qaato dadkii wax ku yeeloobay fatahaadii biyaha ee magaalada Qardho. Waa uga mahad celinaynaa, waxaa leenaa jiskaaga khayr bee khayr Allah kuugu bedelo meesha ka soo saarday. Waan uga mahad celinaynaa Maxamuud. Waxaan kaloo si gaar ah u mahad celinayaa Maxamuud Khaliif oo ah nin samafala ah, nin aqoonyahana, nin siyaasi ah oo runtii hawshan lagu yaqaano mar walba inuu arrimaha samafalka doorkiisa ka qaato. Isagana waa uga mahad celinaynaa shaqaalaha ururka iyo xubnaha odayaasha ah dhammaan. Waan uga mahad celinaynaa tabarucaadka ay ugu deeqeen. Maanta waxaa loo baahanyahay in garabka laysa saaro sida uu sheegay Cabdilaahi oo ah iskuul meydkeygii, inaynu iskarabsanno oo aynu gabadh iyo waayeel iyo dhallinyaro aynu cid walba wax heli karo. Xoog mid ku deeqa, dhaqaale mid ku deeqa, mid walba intii Ilaahay siiyey hadduu caafimaad siiyey inuu ku deeqo, taas ayaanu uga mahad celinaynaa. Xabiladan Cabdi, warbaahinta SBC magaalada Qardho.